Ya ku digalah Ya rekendere ya tandun tamarila Sida deftan alosh ya ku digalah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعن ونكسن داود ياشا قيمها بدنو نداونا إياه كسر وهذا برامج كار دقن كي يهلا بورك أو هذا نو كلا داود يال نواجه برتين برامج كار دقن كي يهلا بورك أو حد داوتان هبين والباء مركا لجربة أو هبين والباء أو أحد مركا لجربة هبين هذا كلا تو برامج كوا تدوبات له وحن جمعي عوا إن برامج ككو أجنو waxyaabo badan oo ku saabsan marka geela caa waxaan ka hadli doonaa hadii alle idmo ee dabeecadaha geela iyo sidkiisa sidoo kale isbarbardhig geelka magaalada jooga iyo geela ee baadiyaha sidoo kale sida loo xanaaneeyo geela ayaan caa wax badan ka dhigi doonaa sidoo kale waxaan caa hadii alle idmo ka hadli doonaa sida geela loo raro ee qaabka wanaagsan iyo waliba sida loo maalo waxa caa barnaamijka marti igu ah Abdulqadir Haashi Urur oo ah xeeldheere ee aad ugu takhasusay ee geela wax badan soo xanaaneeyo soo dhawow ee Abdulqadir Haashi Urur ee barnaamijka dhaqanka ee halabuurka soo dhawow ah ku dhawahay mudane Abdustaax een wasaas sheegtay kulli een qofba waxa lagu weydiiyaa wixii ay maaragtay ay taqaan inkastoo hadda iska jirto waayaan dambe qof wax ay sa aqoon inay maaragtay ka hadasho ama ay la macaamish mana fiican wax badan kama aqaan oo Soomaalidu waxa weey waa iga aqoon badan yahay wax badan geelu waa ka daween yahay anaga iyo intii naga waaweynayd oo aad u daween oo waxaan dareemi karnaa xataa iligi asxaabihi ilaa muddo dheer geel lagu soo manaafacay la soo dhaqay gaadiid oo ahay wax walba oo ahay ana wax iliga yar aan ka soo gaarnay wax aan ka naqaan wax ka dhahayna maahane ha aqoon badan way yahay een dabcan waa hadal wanaagsan inta telefishinka ku xiran ee aad uga faradhuuban tahay ee qaarkeen oo aniga aan kamid ahow dhalinyarada aadka nooga firfircoon tahay dhinaca iyo geel ayaan jeclahay inaad ka haqab jirto wixii geel aad ka taqaano oo ay kugu duugan ugu horeyn waxaan jeclahay inaan bal wax ka weydiiyo dabeecadaha geela waxaa jira geel dadka dilo oo qaniina waliba iyo mid kale oo ah muxuu ahaa iska baariyo oo ka waran haa oo jiraan horta aad u fataa qaniina looma adeegsado geela macnaha bahalada iyo waxyaabaha qaniina loo adeegsadaa cunaa loo adeegsadaa geel dadka cun dad cun dad cun dad qaniina lama yiraa marka luuqadii af soomaaliyeegi xooluhu way kala leeyihiin geel waxaa jira lahjad uu leeyahay waa qaniini milimeter waa cuno yale ha way jiraan marka mid dad cuno sida dadku u kala baari iyo yahay macna u kala xun yahay u geel dabcada u kala leeyahay waa jira dad cuno jira mid aan ilmuhu rara karin iyo dadka tabarta yar xataa ninka toqonka ay qaanay jira mid baari oo haweenka iyo caruurtu rari karaan jira ilmaha iyo waayilka la saar xataa lira gurgushay lira gurgushay waa ratiga marka la rarto hebitka ah oo asaga ruuxiisa marka hore la soo ababiyay la soo jarabaray soo layliyay markii la layliyay xoogaabayna wuxuu noqday neef baari ah waxaa la yiraa gurgushay waxaa la saaraa gurgushay waalidka waalidka soco waaye markii la guurayo soco waaye rati kasta lama saari karo waayo waalidku bini'aadamka waxaa malaynaa qofka markaas aad ugu jeceshahay ama wax uga badantaha waa hooyadii aabbaha waxaa ku xigaa awlaadda waay waxaa la yidhaha marka gurushayga waxaa la saaraa ilmaha iyo waalidka haa dadka kale dee qof kale lu ka dhaawaca iyo rati kale xataa iska saari kartaa mugta laakiin waalidka waxay leeyihiin ratiga gurgurshaaga ma gurgurshaaga kuwa kale maxay uga duwan yahay waxa uga duwan yahay laba maad waxa uga duwan yahay hebednimo iyo karti hebednimo iyo karti waxaa jira rati dee waalidkii kuu saaran hebed laakiin waalidkii kuu saaran meeshii la gaarin faraysanayo ama socoweynay
كاس وات كإلهي ما حد صاره رتي أت وكرتي بان وكرن تيله هدنا هبت أوه هدي أت حرق صورك أسرته وبس عط صعناي صعناي ها ما حد صاره إلمه أولاد دادية يوالدك لا أصبر رتي كاس صاره ومرك واحد دريمي دري كذا يكللي رتينا هو رتي بوبا أنا كركيس أنا وحبل ساري كرين وقصب لغوت ونن حوق لي أما لبنان حوق لي كلية وضان ران ومركي دنو لقم مر مواي وجدي دار الجور يلا استعمال رتيجاس ولا رك حوق له هرران رتيجاس حوق نوالي ما لقم مر وأنا بوب هو رتي رك وحكر كيس إلا صار مقبلة وهرات تمية وقف ياري مودي كرتو ده استلام نين دلني روسي دي واو يغان وديليا وكعري لكن منكي صوت شرب براي واي يغان مطلبه وحلي را بوب علي را رتي بوب علي را يرتي غوشاي هو هبيتا هبيتا وياي رتيغا او دولقادكا بدن مارك لا فيريو دينا سفركا سفركا او غدير او رتي غيلي كرا ميقا كو تلمامله مدا اذا مسي نوع سفركا ها سفركا او رتي رو عسيد عبار لي را عبار روح لي را لو اديك سدا ترسيغا ماشا دولكا وخا لو اديك سدا كيلومتر عرك وحلو إذاك سدا فيت سما بدنا مايل ماركي جديد كير استعمال الطيارة أما بابور أما مركب هرتكون حولي جاي عبر وحلي را لغو عبره شيء سعود كيس لغو عبره عبارة لي را هرتو والحساب يحولي را سد عبارة لما عبارة سد عبارة ممكن يجي وها هاي وسجاشن كيلومتر سد عبارة وحدي كيران يشو gabar markii la masaafay waxay ka xirantaa saddex abaar oo rati laga tiriyo abaartii markaa waa 6 saacadood la socdaa waxa weeye 30 km ratiga tarta hawrarka aan laga rugin kulayl badan ayso aanu raradu gubeyn 30 km oo socdaa waa laga rugaa waxa ka badan dad saga wado waa tii qeyl muslimi waa qeyl muslimi laakiin 30 km 6 saacadood oo rar ku saarada dushiisa ratiga ka badan dibay ku taa dibay ku taa wayay kan dad cunka hadii laga maarmo way asiga rar ma loo adeegsada ha waa loo adeegsadaa waa loo adeegsadaa rati sidii aan loo adeegsan ma jiro mid kale dad cunnimadu maray timaada rati dad cunka oo maro dad cunya marka kale waa kugu xaniyihii iyo dadnimadii ku jirta ma ahane dad cunnimadu ma adeegsado rati dad cunka ah ama midan dad cunba lagu aqoona noqdo waa xilli marka qooqin yahay oo joogo barwaaqo tumku qooqin yahay dabeecado midkii gurgu sheegay rari jirti jiilalka oo fiicnaa ya markuu qooqo wax la soo bixi kara dadcunnimo dadcunnimadu marka waxa waa spirit gar ah xilli timada markuu qooqin yahay ratigu oo geedihi cunayn oo qooqin yahay oo ka xirto geel inuu raaco oo goleyn oo xirto dadcunnimo ku soo baxay caro ay ka keenay dadcunnimo asbadana yarti u dhasha inuu dad iska noqdaa ma jirto jiilalka hata dadka cunaa marka hortigaas uu dad uu noqdaa markii laga caraysi marka waa jiilal mar la guuraana waa dareemi kartaa mar barwaaqo badan lama guuro marka la guura waa maran rati qoqnayn marka saas uu isaga noqonayo mid kale rarka ka dhigaya baar ka dhigaya waye ratiga aan sida wanaagsanayn aan loo rabin ha asiga ma noqon kara mid aan rarka si gudi karin ha taasi waa qalooc aad ku keentay waa technical xumaad oo aad la timid waa macnaha waxa suuganti ku jirta kullu meelo badan uga jirta macnaha heesa kale ku jirta arkay oo badanaan jiro looga hadlay arintaas marka aanu ka hadlo marka ratiga hadii aan tarar ku qalloocdo geedkaas maba gaaraba bal waxay khatar ku jiraa inuu xataa kula dagaalamo adiga oo ila xanuun ah u dhigin waa markaadan aqoon designki aad horay leedahay design u leeyahay tii loo rabo designki aad horay leedahay meesh oo rarka ka qaado haddii aad aqoon iyo dheer wax leeyahay balance oo dartigi aadan anda waxaan leeyahay delister ya delister macnaa badliidina waxa aan caadilaaday dhahan macnaa wuxu sinaasho in aad u saarto rarka oo delitrin ha oo meeshan markii 10 kilo ay jirto halkan 70 ay sii jirin tii ma soo karayo oo ma ahan wax shingi wareega ratigaana waa wax soconayo saan u socdo marka dhinac u ridaya ratiga ha marka dhinac u ciiran waxa imaanay culays ratiga hal dhinac ka qabsado mana dhaqaaqi karo nafli marka in markasta miisaanto marka shay hakan saarto aad taqaan miisaanka shayga noqoto dana xagga ugu darto xagga aad ugu dartid marka afar haamo ratiga saaraysid daran 20 30
mid qaada saarta mid kala soo doon qaada liitro na saarta hadana mid qaada 20 macna ama 10 qaada inuu ugu darto ama mid kala 10 qaada ratigu ararka liira biya marka lagu soo raro dareeraha xun qaada inta asagu cab tusho ku qaada inta asagu cabi karo tushana ku qaadi kara ka badan ma qaadi karo khayrna macna waa khayr deewo iska saar ka badan ma qaadi kara marka intaas oo istar haddii dhinac ka wada saarto ma socon karo wax la yiraahdo ayn wareega jira marka oo ratu asna dile oo u dhinto xataa ama adiga qatar oo adiga xataa markaas aadan ka badbaadin karin xariggii aynka ahay oo ortiga u ahay dil istirka haddii wareegu oo waxaas uu geel caloosha laga rabay Soomaad ma oo rarkii caloosha soo aado rarkii wareegsanaya caloosha xariggii dabciya ha xariggii ruxmaad dile ana meesha ay isay magool iyo kaliya geel baragaadkii xariga ruxmaad iyo xariga duu ku ruxmo ratiga uu ku ruxmo wuxuu sameysana meel jeexa ibir waana soo wareega rarkii caloosha imaan ratiga ta qatar u gala adigina markaas waxa laga yaabaa inaad birad uga jartaheen oo qatar badan meesha ka imaad marka badana markaan yareen nolkuun waxaan la dhigi jiray anoo rari naqan geela markaan rarno abayaasha naga waaweyn chicken wax may chicken wax liira naga sameey jireen waxa la artiga oo taagan kala xaw badan yiin mugta ta imaadaani xariga oo kulkili jiro dhigi jiray inuu tirtigi dhilisa meesha wax uga laaban yiin mugdi jiray halka wax u celi halkan haa ka gali weeyahay marka laga hadlaayo isbarbardhigga geela magaalada ku nool iyo kan baadiyaha haa dabeecada ku aragtay wax nooga sheeg horta aniga magaalo geel kumaan dhaqan yaa laakiin waan ku arag horta geela magaalada waxa la dhigi karaa xabsi de qofka dadii anaga intana la xiro muddo dheer nala xukuma xabsi nala dhigo waxaan yeelanaynaa dabeecada xabsiga lidaa 15 sano xukumaanta abtaa oo xabsigan ku jirtaa waxaad isku dayay inaad xabsigii ku noolaato oo nolosha xabsiga inaad la qabsato marka dambe waxaad noqonaynaa xataa xabsiga galaan gal kule Soomaas oo ku noolaan karo caaw hore ka hurdi karo oo wax iska cuni karo gurigaagii camalad ka dhigan geela magaalada waa geel xabsi horta marka hore waa la soo qasbay geel magaalo isugu tiimaad kuwan dhalo kuma tarmo waa geel la keenay duruuf keentay in dhaqaale laga sameeyo la keenay uuna la qabsaday oo hadda waxaan arkaynaa geel dabaqiyo ka leexleexanayo caadi u dhexmaray geelan dee marka naqiin kor uga jeedo makul ka bedelen xataa nin ama qof maracad ama nuuc kala wadatoon isku arki jirin geel guba wax la yiraahdo sameey jiray waa fiiri jiray islaamo meelaha mara iyo wax islaan miya geel ilaalis marka islaan maanta geel dhexmaraysa arkay geel waa ka didaa fiiriya sabab dabeecadu sa aqoon waa islaan dhexmar maray marka magaaladii inuu ku noolaado waa xabsi la geliyey haddana oo la qabsaday anay midna waa igula fiicneed markaan dib u fiiriyey mid faa'iidan uga arkay midna xoogaa ila liid ba ilaahay mid faa'iidan uga arkay iyo waxaan arkay geel oo caano badan looga lisay halkan cunada la siinay kulin in kabinka ka imaanayo wuxuu cunaa qofkaas isaga inta xisaabsado ogaada inay faa'iido ku jirto haddana hashii markii la fiiriyo hal dhimanayso fool xun ma aha laakiin maxaa meesha ka baxay dhaqankii iyo dabeecadii iyo xataa luuqadii loogu yeeri jiray iyo ninkaas hadeer golaha geel waxa marku yeelay markaa timaado inaad guri caadi joogto inaad golo geel joogto labay kala tahay golo geel astaamo u leeyahay hodee geeli dhawaqii loogu yeeriyey weelkii lagu lisay noociisii qaabkii markii geel loo yimaado macaamilkiisii malahan nin dee xaafad yimida lamid waaye waxaan rabnaa agabyada geela loo isticmaalo inaan bal daawadayaashaanu ay wax ka bartaan tusaale geela markii la rarayo meeqa agab oo xariggii dheelistirkii wixii dhan yacni lagu kamilay meeqa agab u baahan yahay waa badan tahay sidaba waa laba maaddo mar waxa waaye mar aad ku guureysid mar waa marad guureysid oo tii guriga dhan aad rareysid marna waa marad u soo adeegaysid cidii biyo ku doonta marka laga tago waxyaabaha aad saaraysid ha ka hor geel intaadan alaab duusha ka saarin asaga safety-giisa asaga ha safety-giisa waxa loo isticmaalaa ku shaylida kibid oo lamid ah anaga garanka aan qaadano oo anaga garan markaan gashanahay waxaan malaynaa shaar waxaan uma gashanay waxaan safety jirka inuu ka ilaaliyo shaarka ama dhididkii wixii waxaan ilaalinay waxaan loo qaataa kibid wax la yiraahdo haween ku sameeya oon rag sameey karin oo aad loo sharaxay oo weliba haweenku u sameeyaan ratiga ay jecel yihiin dhahan kibidda rati hebelba iskale ya aad u jileeca oo suuf ka samaysan oo loo yeelay xarko ka samaysan maro iyo mayrax wax la yiraahdo geedaha waxyaabaas laga sameeyey si gaar loo qurxiyey oo xanaf laga dhowray iyo gunid iyo adeeg la taabtay la saaraa ratiga laga xijiyaa markaa kadib haddana waxaa laga taastii dhididka iyo waa imoogta
waxaa la saaraa tii loogu talagalay in shaygan culayskiisa uusan dareemin. Oo marka kibiddaas aad saarto, wixii dambood saartaa waa wixii rarka ku qaban lahaayeen. Marka aad soo wadaa qatigan iskama surmayaana shayga uu ku qaban lahaa. Marka iskadiba loo isticmaala, hadday dhaan tahay qobtal wax la yidhaha inta la saaro oo la sameeyo, raggu sameeyo, baa kabaaladii lagu xiraa haddana haamaha lagu xiri lahaa. Haddii raradii ciddii la rarayana dee gurigaa rara leh, rarada gurigaa dhammaantood loo dhammaystiraa artigaas waa lagu xiraa, dhigihii baa la saaraa, waa la habeeyaa meel waxaa laga dhex sameeyaa qol barshuba in laga dhex dhiso ilmo ama xaro iyo 30 xarood halka rati lagu shubo oo xaro maqal yar oo xoola geeyo 30 kilometer waa la sameeyaa. Kartida markii laga hadlayo geela, kartida geel ma jira maanta ama rati maanta hadduu libaax kor imaado wax iska dhigi kara? Horta libaaxa iyo geelu khatartiisa leedahay ama dhurwaa ma dhurwaagu way jiraan, laakiin horta sideedaba geelo dhan ma rati ayaa jira. Rati waxaa jira rati aan libaax usoo dhawaan karin, waa jira waa rati baarqab ah, waa ratigaas oo baarqab yahay oo xaniya bixin oo qoor yahay, waa in uu rati geel ku darsan yahay. Horta markuu waa kacni badan waxaa layidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin naaga waddo iyo rati wadaaba kaama leexdaan. Manaha ninka haddii dee islaamti raa war ninkaan iga celi xog kaliya waayo islaamti intuu u jeedo waa ku dilayaa mog geelina sidoo kale waa rati geel markuu geeliisa ku darsan yahay ratigu wax usoo dhawaa waa kaxni badan yahay markuu awr ama la joogo ama keligii meel joogo oo geeliisa baarqabkaya ku darsan yahay libaax ratirati wuxuu jira usoo geli kara oo duubtiisa ma dhowa geelasaa u ilaalinaysaa u wareegayo xero gelina dilayaa bahala ku jira arada uusan usoo dhawaa karinaa jira. Libaaxuna waa aad u xirfad badan waad aragto, macnaha hadduu asagaas uu qaban kara hadduu qabto kadib uu dilaya waa kala xanayn badan yihiin awrtu been maahan sida raggu kale yay kaleyihiin, laakiin marxaladaas markuu ku jiraa waa xaaladiisu aad u adagta. Marka laga hadlayo qaabka geela loo raro iyo sida loo maalo, waa soo aragnay qaabka loo raro sida loo maalo markii laga hadlayo geela maalidiisa ma waxay u baahan tahay farsamo iyo xeldheeri? Ha, xeldheeri aad waxyaabahan kale oo dhan baa ka daranta. Geela maalidiisu aad ay u xeel dheer tahay, qof walba ma dhisi karto geel. Waxa waaye xeelad iyo technical lagu maal farsama lagu maala, maana caano isaga ma yaalin. Haddaadan 5 hamin lisin caana ku arki maysaa shadad naaskeeda taabad xoolaha kale saas markaa tira caana ka imaanaya, laakiin hasha ma ka helaysin. Waxay ku yimaadeen godol wax la yidhaha in iyadu qalbigeeda inay godlato ay macnaha u diyaargarowdo, laakiin iyadu qalbigeeda xirato ka imaan mayaan. Marka xeelado badana loo maraa jirta oo hashaas inay godlato lagu kalif, qaar anqaab waay, qaarna waa laxaw. Labada qaab noo kala sheeg. Laxaw iyo anqaab, mar hashaani waa maray cunugeedi hesho. Laxaw waa la yidhaha cunugii godliyo inta cunugii helisa la yidhaha cunugu taheliyo godlato markaa kadib aad listo. Marna waa mar aad ay macnaha iyaduna laba barto waay, marna waa mar aad adigu ta salaaxdo oy hashaas u tahay baari ee ilaxaw iyaduna ku godlato salaaxdiidu ay diyaargarowdo ay godlato. Intaas mid aan ahayne dhowriska ama hasha cusuban weligeed la lisin ama sideedaba hasha sideed awrtu kaliya kaliyan dhowriska oon ogolayn ama cunugu u joogin ama cunugii ka dhintay, bal mitala hashaan cunugu jira cunugii ka dhinta hasha caana ku kale inaad maasha rabta cunugiina maanta u dhinta soo yar khatar badan markaa loo maraa. Marka laba iyadana 3 maadaa lagu maalaa hashaas, hal waxa waaye horta hasho iyadoo dhashay sadig wax la yidhaha lagu sameeya cunuga markuu caawa dhasho hasho riman baad nirig kale halkale nirigtad u diyaarina waxaad rabtaa hashaas inaad cunugaa nuugin oo adigu maashid cunugeedadana aad qasho cunugaana aad ku sirtid ood cunuguga dhigta sadiga la yidhaha. Marka cunugu ilmuhu kasoo jeestaan soo dhawaadaan cunugu soo xirxiray maashid u dhiga kanaad ka xarayna inay dhashay u haysataa dhinac kale hashaas oo weligeed iska maale, midna iyadoo ta dhashay cunugii la xawsato ka dhinta waa la xawsato way aragta ma siri karta kar wax la yidhaha loo sameeya waa la siraa idru wixii cunuga la qala maqaarka waxaa laga bixiyaa surka dheerood aragtay caws baa la geliyaa ismaqaarkii iyo wixii oo nirig u samaysan oo indhihii kusoo dayayaa geed loo saara markay uraysana kaarboonkii cunugeedii leh ayaana lagu maalaa kar baa la yidhaha waa madax go-an waa loo qaadaa way kaa daba socday, laakiin muddo 3-4 bilood hadday karkaas ilmihii kufac ahaayeen cunugeeda hadday dareeraan socdaan aragta hal walba cunugeedii la socdo
way ka iman darroona way ogaani ina meesha cunug ooli geed way kaasi socay maalinka dambe ku soo waa xogii mar waan iska guray laakiin ayaan toro ilmi kale maqasha yeel yeelin waxa isla da kuwan buu yeelin adigana waa asigii yeel ubadkii haduu dareero shaqo kuma ayle waa ka tigi waan guraysaa kuwan aan qaaba lagu sameeyaa wax liira tulin ama qalac wax liira loo sameeyaa hashan cunugan inuu cunug kale way sadalin lagu qasbo ama godo lagu qasbo aan qaata sorto aniga xilligii hore waa lagu maali jiray laakiin waa qaab xogaa adag haa way xogaa ma fiicno saas leeyahay markaan hadda dib u fiiriyo ma fiicno laakiin uu geeliida isticmaasho hasha sanka laga tolo afka laga tolo naqaska lagu celiya gadaal waa laga tolaa inaan saxar ka imaan markay indhacdayso oo dee abdii way gudlani hasha aanu waa la maalaya waa laga furaya ama cunugii qasab ku ogolaanay ya qaabtaasna waa la mariya qaababkaasa loo maalay geela isla hashan marka fiican markaan usoo laabano hal hashan labaad igar waa hashan cunugeed cunuga ku sidkan oo adiga maalaya halna waa hal cunugiina nuugaya adnaan maalayso qaababkaasa loo dabaqaa maalistiisa ha agabyada geela lagu liso magacyadooda iyo meelaha laga kala maro iyo inta qof oo listo aan kaa rabo okay horta geela laba qof waa listo halna waa listaa hal qof halna waa listaa laba nina waa listaa ya darandooris waxa la yiraahaa jiro laba nina listo ya waa laba nina darandooris darandooris la yiraa laba listo oo hasha markii afartii caanood naa soo bacaana ku yaaliin waxay u baahnaa in laba nin listo sababta in laba nin listo keenaysaana waxay tahay hasha man diidil xilligii ku gudlataa xillin caanahaas way ku laabtaan haddii aada ka lisin hasha markeed ay gudlato caanaha kusoo taagta haddaad iska diida sheeko iska gasho way gaagaxay gaagax waxa layidhaha samayna caana ku arki midi dambe waa inaad saddex saacadood sugtaa caana kasta ha ku candhadi ha weynaato xalal lama lisin way buuxdaa laakiin ku gudlamayso saddex saac dhexdooda la maala saddex saac hashan markaad maasho saddex saac kale haddana waad maali kartaa laakiin haddii kaa gaagaxdo saddex saac inaad sugto waa marka caanaha waxa laba nin uga buubsiine ninkaan intuu dhinacaan labadiis ah lisay labadii kale marka kuwan ka dhambaysan way gaagaxeen ha marka waa laga buubsiinaya afrtu saas u lisa marka laakiin markay xag mar tahay oo xag labanaasay ka mareed labana nirigtaa nuugayso ila socota maratiga kaligaa markay gudlato waad maali kartaa ilaa labaa kugus labadii bis waay mugta saas waa loo lisaa oo dadka tirada lisayaa saas waay dhinacyada laga maro markii dhinacyada laga maro waxa la yidhaha haneedka laga marahasho ya haneedka markasta laga mar kaama yeelayso dhinaca kale caanay kaa daadinayaba waa taqaan haneed la yidhaha nirigta adiga halkaa dhinaca laga mara ya marka haneedka ninka labada nin oo lisaysa ninka haneedka xigamaa ninka kale hadduu soo hormaro ma yeelayso laakiin kanoo jooga kaas waa soo geli karaa marka halkaas boosishinay leedahay agabyada lagu liso sida geela ag waxaa lagu lisaa waxna waa horiwey waxna waa wax uu leeyahy qof walba waxba waxbay leeyihin geela shay baa loogu talagalaa lagu liso magacyo badana uu leeyahay sida soomaaliya 18 gobol labalaba gobol saddex gobol afar gobol shan gobol way isu raaci karaan magaca shaygaas inay u yaqaaniin isagoo shaygiiyo kii qof walba wato ruuxiisa bay haddana magac kale u yaqaaniin magacyo kale loo yaqaan magacyo badan uu leeyahay ilaa shan magac uu leeyahay iyo wax ka badan laakiin aniga markaan inta aan u aqaan soo kooban oo bulshada u sheego waxaan u naqana toobta la yidhaha shay lagu liso waa shay todobo ya shay afar shan litr qaaday gaawo ma jira ha waa isaga macnaha waa kuusoo bilaaba toobte iyo gaawe iyo bire tab gaawe toobte bire waa hal shay ya anagu inta unaqan saddexdaas magacaan u naqaa gaawaha koro yaroo wiilkii haddoo kale aha qaada ninaaba qaada wiil jiraha gaawo qaad la yidhaha jir wiil yaroo gaawo qaad la yidhaha oo isaga bis xanaalay u qaado warkaan gaawiyo isagu sidaa shay weyn inuu yaha meeshaas ka dareemi intuu yaryaho macnaha geela sabaran gaawe waxaa kaloo jira magacyadu baade markaan dhulka maray aniga meeshii aan geela kusoo barbaaray dhaqan ahaan kaljaraan meeshaas meela aan ahaynan tigo badanaa soomaaliya magacyo kaloo kulahaa bire oo la bedelo bure loo baxshaan arkay bure waan arkay dhakal asagoo la yidhaha waan arkay oo la yidhaha dhakal xoogaa isagii ka yar geedna ah laakiin nuucii ah oo sidii garabka ugu sitaan oo geeli usan laakiin dhakal ay u yaqaanin marka laakiin saddexdaas magaca caamkiisa ah
oo Soomaalida dhan markan weydiiyay saddexdaas magac dadku way wada yaqaaniin waa Toobte Gawe Bure Bire wali Bire waa ha Bire weeyahay geela ama hasha geela markii aan la lisin dhibaato muu keen kartaa waliba ayadoo buuxaan oo caana ha way u keen kartaa hashaas laakiin sida xoolaha kale ugu keen karto lo'da ama ariga kale ugu ma keen karto sababtoo ah caanaha geelu waxay ku jiraan ku haystaan xididada jirkay ku haystaan caana xoolaha kalena way ku soo dhacaan oo naasi ku jiraan marka aanu mumkin naasaha soo galan ayuu caana cad ah jirka kuma laaba karaan laakiin geela maba ku yeelin caano markaasaas uu caana weyn yeelanay ayaan waan ka baa oo macna dhibaato weyn oo aan dabeel uma keeni karaan geela laakiin xoolaha kale aan dabeel u keeni karaan waaye hasha geela ugu quruxda badan oo hilib ahaan iyo joog ahaan maxaa lagu yeeraa ratiga maxaa lagu yeeraa ratiga ugu quruxda badan oo manaa dabeecad ahaan ama baarisan ma aha ratiga muuqaal ahaan oo quruxoon miyad kale muuqaal ahaan iyo cayilana ha horta hasha macnaha geela waxa ugu quruxoon markii liira kor midab ay jiro horta midabyadu gaar ah marka lan ka hadli doono markii liira cayil waay marka quruxda kala fiira ama joog ama hanaan tagnashas ya markii la fiiri geela de hasha lira amir kwa amir waxa soo waxa amir cagay rooba lira hasha aan dhalin wajir ama sidii jir aan dhalin oo tii waa dream kartaa wali may dhalin oo ad kurs hilib joog boo yelanay hasha samki geel muuqdo socdo ka dhex muuqato todoba jir ha sidii jirka aan dhalin amir ka yiraahdo cimri ahaan ahaan sidii jirka meesha ugu macna dhahshu ugu fiican tahay ugu wanaagsan tahay waxa la yiraahdaa markay la yiraahdaa maslaxa waxa la yiraahdaa jira maslax shkurta geela hasha ugu qaalisan oo fiican 14 liil ya 14 geela ma dhaafo jay dirijad u sareeda 14 liil 14 sano maya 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 maslax waxa la yiraahdaa jira qiimeyn 14 liil geela waxa jira lix mid lagu qiimeeyo 10 12 liil afri tobanli ya waa sidaas waa geel dirijadaas oo kale leeyahay marka aad tagto iyo 20 leey marka lagu yiraahdo neef kama dambeeyo waa waxaa lagu bixiyaa halka xun qofkaas oo xaal baa laga qaadaya 14 leey lagu xukumaa leeyahay 14 leey waa neefka xoolaha u jecel yahay marka dhib uu geysto ama gabar buu xumeeyay ama dhib uu geysto marka neefka oo aad u jecel yahay laga dilaya 14 leey 14 leey leeyahay 14 leey marka shayga oo 14 ka ahan kuu sheego 14 neef oo ariyo geela ariga lagu maslaxa 14 dagaal leeyahay 14 riyooday ku qiimata waa hasha kubi tuun jirka ama marka hashaas geela waxay ku baaqan kartaa in 14 neef oo ariyo 14 neef in la dhiibay ku baaqi kartaa haad waa dareemi kartaa marka hashaas waa nooc ee marka ma ahan hal oo riman kaliya ma waa hal dhalaysa caaw ama hameen dambe oo bilid dhammaadeen dhalays iyo iyadoo xalay hameen hore dhashay cunug yar dilin dilacaynays ya fritwelli afriyatelli markii magaalada u bedelno hadda suuqo kale to haragna geel birma la leeyahay iyo sugunto sugunto ha wasas geela birmada ma fritwelli fritwelli mo geela birmada maslax shay u dambe birmada waxa ku xiga 16 li 10 li labaatan li waa dirijo dirijo waa la qiimeynaan dad waxa jira aad u maslaxa xoolaha neefka oo soo fiirina wuxuu ku leeyahay waa intaas neefka intii lagu maslaxaya marka 14 liidaas waa neefka oo birmaysan qof walbana laga qaado oo xaal bisa lagu bixiya Soomaalidu gabdhaha aad maaragtay iyo geela labadaas la isku baayaca gabdhaha aad ay macnaha dhaqanka naga Soomaalidu gabdhaha aad aan ugu dhiidhinaa gabar deel xumeeyay ama gabar dhib tirsanaysa waxaad haydaad siinay mugta marka waxaan jiraa ninka xumeeyay qaabti aan u geysan lahayn geela ugu jecel yahay hash ugu fiicanaan laga qaaday waxa la yeebay 14 liya ka dhiman 14 liya ka dhiman aad uga naxayaan marka waaye waxaan soo gaarnay gabagabadii haddii lagu yiraahdo isbarbar dhig xoolaha kaleeto iyo geela markii la fiiriyo xikmad iyo caqli iyo adkaysi iyo socod kee u xulalaysta maya oo dee si diini markii la yiraahdo ma sinna markii la yiraahdo munaafacaadna ma sinna horta xooluhu waxa way aad u fiican horta ariga soo midka ugu yarmaa marow geela ka munaafacaad badan yahay jirta ya anigu arigan aad baan u waafaan
مرو جيلك منافعات بدن يهجرت ان جيلنا ده مركي دين اللي يرا يسكس اللي يرا رجع دركتي او ان رجعها بقول حالات لي لو دينتي كو استايساي ان ديدي سي تلاكن شن كون اري ما يسدين جيلو قيمه هان وا كبدن يهي منافعات هان وا كبدن يهي ان يلو وهنتي مغورتال دي كرا تيزو سيدا ان هنتي داده كلي اي قودارتا وان دي غاد مانتا استعمال اي كلين خولو كلين waxa jirta shay maanta aadan cunin karin ya maalin la aadan cunin karin laakiin hanti qaliya ee shayad maalin la cunin karto laakiin hanti qaliya anahay markan kaga soo qaado arigo kale maanta hadii dad aad jecesho ehelkaaga ku yimaadeen adigoon xoolaheen laakiin ari ku xareysan yahay markii ku yimaadeen riba soo qale shanin markii ku timad oo qale laakiin qol halaad aad oo le hadii shanin oo ehelkaaga ama asxaabtaada ama culumadaadii ah ya hadii ku yimaadeen أنا أنا أوصل هاي بقول هلا أنا كوه حرام ما حد سمعيني هذا أبي أفتحه كويتي ما حد سمعيني بقول هلا هذا لذا بقول هلا أدي إسكالي هذا كوه حرام شنن أضد كذا كذا أبوش على هذا كوت ميدو باهن حال كلام ميسن منا إيرمان سينا أنت سيسان الربا ما حد سيسان ملة هلا سوق بتوار غش أديك يا يجو مدر مي كرتين مقالي كرتين دو حوج أهان ضبط نعم مقالي كرتين waxaa jira geel jeeni kama go'aali jira marka dad adoon nacbayn dadkii waxba kama sii kartid laakiin 10 riyo dal ay riyo qale mana dareemays mana ariguna taasu mana haga sadaqada maragtay fudaydka laga adag yahay keenays aad u fiican laakiin geel qalaha u badan yahay xoolaha ku dheer iyo qalaha u badan yahay ari cidna Soomaalidu waxay isku dilaan reey guuraagu wax u badan geel ari nin laga dhaco loo dilay ma aanan maqli jirin iyo لا أضح حتى وين عضو إشكنا ليه لكن أري ما أنا ما بقول جيل لكن حل أوكي وتطبعات تنري جروب وحياة يسكت ديلان جيل أو بدنا جيل أو بدنا ها وحنا دريمي الحوت شعلة دولي ها يقولي بمالها وبيها كعب يا مالها وبيها كعب وحكت درن بيها ديب كل عمر بيس بيها يرم الدقان مال دارو كسر عبية جروب أديك ماش أتصانة أديكين تاي أو أما أدي هلكا ودقين أما تقول على تجيل كم هاي كرتي وحد تيجي وطن كلا ودقيني وراك ده يا ما أنت أصلا بيجيلي جيل عاوة دو فريستو هلا رب أو بقول كيلومتر بيل جيلو هلا وجيل سو سنة وجيل انت جيس دو عاوة حق وودي جيس سنة ماشي لا وودي جيس سنة صبح ما كنت دريري ماشي وكل رفاق غير أصاب يا غانا هوا يا غانا أديك ما تغاند هلا حتى هذه أدن دريمي كنو أسود دريمي وقابا يا وناولة اللي رو ناولي حق أوك حي مكاي يلا حق أصعان حق مد إلهي كبير حق مد إلهي كبير ها وي مركي جيلو أدو مارك أدو أدو قمنا فعد بغير markay qodax muddo ama jab soo gaaro sidee loo jeegel laga yeelaa ha qodaxda ragad bal yiraahdo qodax wax loo isticmaalaa ragad oo asaga ilaahay wuxuu siiyay jir geela xikmad ah haye shafka iyo gumadaha iyo cagaha sida diinka kale waa aragtay qolof weyn qodax yar karin u leeyahay waana ilaahay xikmadiisa taas qolof weyn qodxan yar yar karin wax weyn inay mudan maana u leeyahay ragad alira hash ma kale ku garacdo lugtaas waa la xirxira waa laga bixiya jabka mid waxa jira neef markuu jabo waa la qasho ma bale dawo ma la yiqo waxa laga maqan karo waxa laga maqan karo mid haduu jabo la daweeyna waa jirta iyo haduu dhumada hore ka jabo oo horadaas uu ka jabo waa la kaba saddex lugood oo ku buudi kara ya boodada dambe duu ka jabo laakiin ma boodi karo geel fadhi lagu ma biili karo waayo hadii aad fadhiga cunto lagu siiyo wal fadhiya ma kab ma yabo ma soconayo wuxuu lug jabto wuxuu ku socotaa in ay wixii dhaqaaqayaan laakiin fadhiyo noqonaya fadhina lagu geeli lama beeli karo marka shudu bool ka jabto halkasta eed wal shirkaysta shirk ninkii lahay wax loo caymiya liira dadka qasho haduu laakiin lugta horo biixidaas oo tagoogta meesha liira ka jabo wal kaba waxa jira xil dheeryaal xoolaha caafimaadka qaybilsan oo ilaahay ayagana macnaha caafimaadda ay barteen maahane ku dhex jirka ah kaba oo leh hebel loogii hebel kaba ama hashan guway oo kaba yaa jira way gabadhii aan soo gaarnay su'aasha ugu dambeysa aan rabay inaan ku weydiiyo marka laga hadlayo taranka ee geela een kaligiis ma istarmi kara iyadoo cid caawinay oo maana markii leeyahay hormoonka taranka dhalmada geela ha way dhacdaa laakiin in la caawiyo badan tahay sida hadda waan ku fahmay ratiga baarqabka hashan markuu rawo waxa leeyahay abaaha leeyahay inuu abaahi rabo een ratti waxa jira way kala
أقوينه رتيل دمبي يقان دمبل إذا إمدا أقوينه ترى هذا رواد حش ما دحوق فريسانه أو كلي لا تشن يدرين كأسر كيس يا مرك هاللي إذا ولو أديه ولو فريسيه من نوع رتيل دمبي يقان رتيكو أوبي حش سو نويجي للاوعة دقي بارق هو يقان سو عياري هاد بحش هو نوع كوري يقان قاب رتيك سو كلي أسرع معناه هبسته رتيك كلي أن أقوينه ترى عشان مخوف فريسته ولو قومي قومي سو حليله ترى ولو أديه أوني كجيل ترى هو يقان مرك هالش كفرستو هو هذا أسرع أقومي مرك اللغة ده هن قومي سلوا أديك سده قومي ولا قومي يلو أديك سده وعكرت قبل قبلي مركي أديك عبد القادر حاشي أهان جيل طبعا وكأجل حبيب بديني هاي حلا كلك مركي أدمغ الشيء إن مركا أستراليا كلك جيل اللي قول لي محضر أنت والله أدى يا جيركو يحنونا وليبا آذان وهور دواي أو إن أن فيرصدو أو حتى قابك الله إن أن فيرصدو حتى جاري أون سبب تاسودنا أد سويدي دات بادن ويدي ماركا علم الآن دين الآن إن ويجتاد دي أنا إسلامين ناي إنه جيل حلالي هاي ومنافعاتك إلهي النسيي أو إلهي وحيابي وبالكيد النسيي هاي أن أقنى حدنا حنتية حنتنا حنتية حدنا قيمة له iyo inaysan waxa ogeyn dad aan diin iyo iskool laakiin aadan u xumaaday geelaso runtii waxaan siiri oo golabiya masaxta dadka maday iska siiyaan oo iska keenan ya ha ana keel wax salaan ma ngeel waqali wali yaa wallahi aadan u amar waxaan hadda fiirsada branchin oo ganacsade oo Australia joogo oo geel aad khale aan branch kasta fiirsada jiro kimaa isoo magay aad oo khale geel hilib ahaan wuxuu ka sameeyay qaymo badan oo geel u yeelay ninkaas hilibkiisi aanihiisi oodka hilib isagoo jarjaran isagoo de intii Soomaali isticmaal jirtay Australia u sameeyay laga adeeganay ninkaas sida uu nooleeyay geel oo kala dil nooleeyo aad u finaalay Soomaalida haddii ruuxiyadana waxaan arkay in nooleeyaan way rabaan ilaa ka sameeyaan laakiin waxay ka tageen dhaqankii lagu la dhaqmi jiray bisay ka tageen hili bisay qaateen dhaqankiina way ka tageen way wax badan ayaan ka kororsan lahayn dabcan waqtiga naga dhacay waxaan jeclahay inaan maran marka aan dheereen inaan ka hadalno hilibka geela laga cuno iyo adadka kala sida uu kala fiican yahay balse caaw barnaamijkeena intaas ku soo afmeerayna caaw waxaan ka hadalnay isbarbardhigga geela magaalka iyo Kambadiya ee sidoo kale dabeecadaha geela sidkiisa sida loo xanaaneeyo sida loo raro iyo sida loo maalaba waxa caaw barnaamijka martii igu ahaa aan kaga mahadcelinay waqtigiisa qaaliga inuu noo soo horay Cabdi Qadir Haashi Ur oo ah xil dheere aad ugu takhasusay geela aad baan kaga mahadcelinaya ka soo qaybgalka barnaamijkan waana jeclahay inaan mar walba daawadayaashu aad ka soo hormuuqato waxna nooga sheegto dabeecadaha geela aad baan kaga mahadcelinaya ka soo qaybgalka barnaamijka waxaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka waxa tabinaya anigu Cabdi Faraax Cilmi Faarax dhanka farsamada Yuusuf Cubeed waxaana martii ahaa Cabdi Qadir Haashi Ur dhamaanteen isku duuban waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Shakuri gala.